السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid kamid ah barnaamijyada aad ku talagalnay hadaba jimco wanaagsan barnaamijku waa kii habeenimo jimcaha oo sabti soo galayo taariikhduna ay ku beegan tahay 16 bisha May sanadka 2025 hadaba barnaamijkeena caawa waxaan idinku soo gudbin doonaa warar waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ninkii Donald Trump ahaa oo la sheegay intii uu ku maqnaa baadda iyo cagajuglaynta dawladaha Carabta in xaaskiisii ay ka tagtay intii uu joogay baata magaalada Abu Dhabi ayaa wuxuu halkaa ka sheegay telefoon degdega inuu u soo dhacay oo wiil uu awow u yahay oo uu u baxay arrintiisa inuu soo arko haddaba sheekooyin la yaab leh oo Donald Trump laga qoray intii uu Carabta baadoodii ku maqnaa ayaa idinaya waxa sidoo kale barnaamijkan idinku soo gudbin doona maxaa ka soo kordhay weerarkii ay ku qaaday Israa'iil maanta Xuutiyiinta Israa'iil maxay ka tiri weerarka Xuutiyiintu maxay ka yiraahdeen iyaguna wararkii ugu dambeeyay idin haya qadar oo ka hadashay wafdiga Israa'iil ee ku sugan magaalada Doha haddaba maxay sheegeen wafdigaasu maadaama Netanyahu uu soo diray arrin cajiib ah oo ay qadar ka sheegtay ayaan iyana barnaamijka ku faahfaahin doona waxa soo kale barnaamijkan idinku haya markabkii Mareykanka ee diyaaradaha xambaarayay ee ku sugnaa badda cas USS Truman ayaa iska tagaya sida Mareykanku ay sheegeen maadaama hawshii halka uu ka waday ay dhamaatay Mareykanka iyo Xuutiguna ay heshiiyeen haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahineynaa haddaba waa habeenimo jimco ah oo sabti soo galayo haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar ka soo kordhay xaaladda Gaza haddaba telefishinka Al Jazeera ayaa goordhow qoray wuxuu leeyahay iyadoo la soo xiganayo journaalka la yiraahdo Axios qadar waxay sheegtay inay aragtay wafdiga Israa'iil inaanay la imanin wax cusub oo wada hadallada ay ku soo kordhinayaan haddaba warbixintu waxay sheegaysaa in la filayo in wafdigan ay sii joogi doonaan magaalada Doha ilaa maalinta Sabtida ah sida uu yiri Netanyahu inay halkaas sii joogaan laakiin waxa la sheegayaa inaanay wax cusub oo ay wadaan ama tanaasul ah aanu jirin laakiin ujeedada uu ka leeyahay Netanyahu aan la garanayn marka qadar waxay leedahay wafdi uu soo diray Netanyahu ilaa Sabtida joogo dhahay Brito sidii Trump markuu joogay ilaa hadda way joogaan ilaa Sabtida haddana waa aragneen dhahan wafdigii ninkii uu soo diray Netanyahu wax cusub oo ay wadaan male xasuuqina Netanyahu uu ka wadaa Gaza marka maxaa laga wada hadlayaa haddaysan wax cusub keenin tanaasul keenin Netanyahu xasuuqiisii iska wato dadkii reer Gaza la laynayo maxay marka meesha u joogayaan tiro waaba la yaabanaa tiro haddana Netanyahu ilaa Sabtida sii joogu leey marka sheeka la yaab loo ah marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin dadka Yahuudda ah ee dadkoodu lagu haysto Gaza culayskooda ayuu isaga dabcinayaa wafdigii waa diray wada hadalladii ku maqan yihiin inuu yiraahdo wax kale oo aan hayno oo aan ahayn arinta bajirtay leeyihiin sheekada iyaduna soo korortay dhanka kale warar cusub oo iyaguna ka soo kordhay maanta barnaamijkii galabnimo waxaan ku sheegay Israa'iil inay mar kale weerartay oo ay duqeysay Yemen 3 dekadood oo Xudayda ku yaala Raasul Aysa iyo Xudayda iyo inay duqeysay dekadaas marka waray soo saareen Israa'iiliyiinta wasiirka gaashaandhigga ee Netanyahu labadaba wasiirka gaashaandhigga wuxuu yiri waxaan dilaynaa oo target nooc oo aan beegsanaynaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Abdimalik al-Xuuti Netanyahu wuxuu yiri tan waa bilow weerare istaba joog ah ayaan ku qaadaynaa nimankan Yamaniyiinta ayagu ayadooda waa rideen nin qaybta warfaafinta ka shaqeeya oo Jazeera u waramayo Xuuti wuxuu yiri annagu mana la handadi karo dhahay iday wax ka qaadi karaan dhammaan se u soo socdaan meelaha shacabku joogay wax ku dhudhufanayaan waa laabanayaan iyagoo cararaay laakiin wuxuu yiri midaan ku dhigno arka saacadaha soo socda annagu waa soo salaami doonaa Israa'iil waana la kala ordi doonaa marka
waxay naga cunayaan ama ay maalinna dibcinayaan malaho dhah marka sheekadooda labadooda halkaasay mareen halkaasaa marka xaajo maraysaa dhanka kale wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan mas-uul Maraykan in laga soo xiganayo markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka USS Truman ay leedahay oo dagaalka kula jiray Xuutiyiinta oo dhowr jeer laftirkiisu nagta laga saaray inuu baxayo hadda bariga dhexe ka tagay Maraykanku waxay sheegeen in ayaga iyo Xuuti ay heshiiyeen bardabara ay Xuutigu u socon afaarihiisa aysan ku jirin meeshaas markabkaas uu tagay marka waxa la Israa'iil laftirkeedu waxa ku sii adkaan doona khatar badan inay markaa u bareeri doonto oo diyaaradaheedu wax difaacay ma hadda markabka uu difaacay meeshuu joogay waa hadda wixii Maraykan haday meesha ka tagaan hadee iyada laftirkeeda waxa leeyahay Iiraan iyo qolooyin kale inta u soo dhuntaan ay nagta ka saari karaan diyaaradaha marka Israa'iil laftirkeedu halka uu ku xun yahay Maraykankiina uu uga baxay sheekadu marka halka iyaduna way ka qasan tahay sheeko wareersan ayaa waxa leeyahay halka ka socota waayahay marka qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa sheeko la yaab leh caaw ninkii Trump ahaa intuu ku soo maqnaa carabti oo uu baad ka qaaday lacag ka guray xaaskiis ayaa ka tagtay leewalada tiga xaaskii la tigay hadaba sheeko la yaab leh oo ninka isagoo xataa waqtigii loogu talagalay dhamaysan booqashada ayuu cararay inkastoo isagoo xaas iyo arrimaha ka hadlin laakiin wuxuu yiri wiilan awoowa u ahay baan soo eegayaa halkaasaan u socdaa arrin degdeg ah soo gasho dhah marka halkaas oo ku cararay sheekadaas marka qaybta dambe ku faahfaahinayna sharikada Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaan The View xaafadda Backlands jidka 6 Avenue City Park dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah waxaana uu ka kooban yahay sida 2 qol 3 qol 4 qol iyo waliba qolkii shaqaalaha iyo 4 qol oo 2 dabaq oo isdul saaran waa nooca loo yaqaan duplex haddaba imika waxa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 days promotional kaasoo la magac baxay hoyga waa muhiim hanti yeelo kala xidhiir telefoonada كبلوا مركز كدار التقوى قرآن كريم هجادة علوم الشريعة لغة عربية يتربية أولاده هب عصرية أونلاين وحفاظها هنا كلا حديد نمبر الشاشة كاغا مغلا kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinku talagalnay caawa habeenimo jimcaha sabti soo galayo barnaamijku waa kii saddexaad waa huba inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararka barnaamijyadeena aan idinkugu soo gudbinay kii subaxnimo iyo kii galabnimo qodobo aad u xiiso badan ayaa ku jiray inta aan daawan way daawan karaan haddaba barnaamijka caawa qaybta ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii Trump ahaa oo maalmahan baad iyo wax walba laga qoray wuu baadayaa uu u hanjabayaa carabtii lacagti ka gurtay 4 maalmood gudahood 4 trillion oo ku qaatay oo lacaga ayuu carabtii kaga dalbashay carabtii dhanaan qaylinaysa dadkoodii aqoon-yahankoodii suxufiyiintoodii kulli waa qaylinayaan waxa leeyahay ninkan waana dalbashay sababta loo sii lacagta ma naqaaninay marka ninkii xataa qolooyin ajnabiya waxay leeyihiin ninkan carabtii intuu tagu ka soo qaatay baado uga soo qaatay leeyihiin lafoodii uga baqeen way cabsanayaan ninkii marka waxa leeyahay intuu hawsha ku mashquulsanaa oo shaqada ku jiray ayaa xaaski ka sii tagtay waaba isdagaalsanayaan lagu leeyahay xaaska wuuba soo kaxaysan lahaa hore u wadwadan jiree ma soo kaxaysan xataa xaaskiisii lama socon safarkiisii ugu dambe haddaba sheekooyinka la yaab kale laga qoray waxaa ka mid ah intuu joogay imaaraadka isagoo la jooga madaxda imaaraadka wuxuu yidhi dhagaysta waa tegaya aniga wiilaan awoowa u ahay ayaa la dhalay marka wiilkaasaan soo eegayaa saasuu leeyahay washington aan ku laabanaa uu leeyahay safarkii waa iska soo gabagabaynaa wiilkaasaan aadaa wixiise waa duubta dee waa qaat kadibna wiilkiisuu aadaa laakiin sheekadu waxaa leeyahay wiil waa ka weynta oo arrintu
arrin maaragtay culusaa jirtaa la leeyahay xaaskiisii iyo isaga way isdagaalsan yihiin way ka tagtay warniyow aniga ma ku hayn kara tiri nin fayow inaad tahay inaad nin wareersan tahay ma kala aqaano asaga iyo xaasku waa kala boodsan yihiin haddaba marka aan idin tuso warbixin uu ka qoray nin la yidhaahdo kaatibka siirada ama qoraaga siiradiisa ama taariikhihiisa qora Trump oo uu soo xiganayo warbaahinta ayaa telefishinka Sharqul Awsat wuxuu leeyahay madaxweynaha Mareykanka iyo Melania way kala tageen munfasilaan macnaha waxa way dad aan hadda wada joogin oo aan wada noolayn way macnaha waa kala tageen waa kala haajireen munfasilaan way kala tageen haddaba marka wuxuu leeyahay ninkan Mareykanka ee arimaha Trump wax ka qora waxa la yiraahdaa magaciisa Michael Wolff la yiraahdaa marka wuxuu yiri madaxweyne Donald Trump iyo xaaskiisa oo ah marwada koobaad Melania way kala tageen uu leeyahay tamaaman munfasilaan tamaaman uu leeyahay marka wuxuu leeyahay xogta aan hayno wax shaqo isku malaha ninkii Trump ahaa banaankaas laga maray marka odagii banaankaas laga maray marka waxa leeyahay muddo ku dhow buuq farabadan jiray markii uu xilka qabtay 2 isbuuc ka bacdiba fowdadan iyo qarracdan ayaa bilaabatay ninka iyo xaaskiisu maba wada noolu leeyahay ninkan marka waxa stress ka galiyay oo mar walba jaxiima xagga ka dhigaya Gaza waa qaadanaya kana sameynaya xagga sameynaya waa in lacag laysiya ninkan maba waaba wareersan yahay ninkan naagtii laga qaatay uu leeyahay ninkan naagtii waa la qaatuu leeyahay munfasilaan labadooda waa kala tageen ninka marka ninkii waa wareersan yahay haddaba ninka wax qoraa muxuu Michael Wolff la yiraahdaa siirada wuxuu qoraa ninka la yiraahdo Donald Trump warbaahinta dhana marka qaadanaysa ninkan waxa leeyahay carabta soo baadaya xagga ka dhacaya asaguna waa la bilil qaystay xaaskiisa la tagaa lagu leeyahay meeshii marka fawda ka taagan meeshii mushkilada ka taagan aqalkii cada qaylinay wuxuu leeyahay ninka wuxuu qoray waa beentiis wax ka jira ma jiraan laakiin ninka wuxuu leeyahay aniga caday ma haya munfasilaan tamaaman uu leeyahay way kala tageen si dhamaystiran waliba wax yar xataa isuma harsan uu leeyahay dadka ninka naagtiisu waa la taguulay sheeko wala marka halka ka socda ninka Trump asaguna waa la haystaa baro nin walba meel waxa uu shiday marka xaalku halka suubaraadi kuna fakari aragti waxa qabtaan noogu soo qora qaybta comments-ka iyo fariimaha barnaamijkayagii inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii habeenimo haddaad doonaysid inaad la socoto barnaamijyadeedii subaxnimo iyo kii galabnimo iyaguna waad heli kartaa mawduucyo aad u xiiso badan ayaa ku jira intaan mar kale kulmayno barnaamijyada la gareeya oo share gareeya sidoo kale haddaad ugu cusubtahay subscribe ka iloobin YouTube ka Facebook na follow gareey nabadgelyo